بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. كل انتو عانو ونايسان داوذي يلوى مركة لأي برنامج يعني معالك تي فيغا إيا عشر كيا فرتناد تطبات كان داوذي يلوحا جهالينا دوح بضان كارحة لدونتان علونتك لدوان لحرير دين عهر مرنتك ناحسيغا أو برنامج يودن بياني دكوسو قد بني قيبتي سيوه ريسي قيبتان كلا عشر كيا فرتناد إيا برنامج معالك تي فيغا وقيب لبادو لحرير دين عهر مرنتك ناحسيغا أو كمي دها علونتي فراه بضان ده هران دكوسو قد بني مامرك يا مارنت لحرير ريسي tahay ganacsade iyo meherdhaya ama shaqaalaha ka shaqeeya dhinaca ganacsiga iyo maamulka waxaan jaleeyay ka faa'iideysan doontaan culuun fara badan bulshada qaybaha kala duwan waxaan jaleeyay inaan soo gudbino hadaba casharkii 4-aad ee barnaamijka macallinka TV ga ay daawasho wanaagsan بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته كسو دواد برنامج معالك تي في كا اود كدواتان تلفيشن قرنك جمهورية الصومالي الان waxaan ku soo gudbi jirnaa casharadii macallinka TV-ga casharkeenii ugu dambeeyay ee ahaa casharkii 9-aad waxaan kaga soo hadalay asbaabta ugu waaweyn ee keeni kara inuu fashilmo ganacsigu casharkeenan maanta waxaan rahantii aan ka sii amba qaadanay casharka hore oo qodobadii inooga harsanaa inuu sii taataabanayna casharkeenan maanta waa casharkii runtii 4-aad waxa runtii aan ugu talagalay inaanu ku marti qaadno oo gas lecture uu noqdo run ahaantii ganacsad aad u caan ah ganacsadahani runtii waxa uu soo sameeyay 5 warshadood ayuu dalka ka aasaasay waa aasaasayaasha runtii shirkadda loo yaqaano Alkhayraat ee furashada soo saarta wuxuu ka mid ahay aasaasayaasha ugu waaweyn ee warshadda loo yaqaano Aliyasir oo soo saarta furunka waxa uu ka mid yahay ganacsatadii aasaasayaasha ugu waaweyn warshadda run ahaantii in soo saarta maanta digaagga dhaqda ee soo saarta muhaybeedka soo saarta waxa uu ka mid yahay aasaasayaasha ugu waaweyn in kawaanka runtii muhaya xoolaha maanta lagu qolay Hargeysa ku yaala waxa uu ka mid yahay aasaasayaasha warshadda daqiiqda shanta warshadoodu ah shan warshad aad u waaweyn soo raantii si fiican runtii u shaqeeyay waxa uu ka mid yahay aasaasayaashii ugu waaweynaa halka waxaanu ka garan karnaa runtii in ganacsadahaasi siduu ugu horay dalkan inuu ka qayb qaato runtii horumarkiisa inuu ka qayb qaato marka inagoo runtii ku soo qaadan doona maadaama in ka horumarno waxyaalaha keena fashilka ganacsiga ku soo qaadan doona runtii aarada runtii ay ka qabaan ganacsatadu isagoo si gaar ah runtii ugu soo qaadanayno ganacsade Cabdirashiid Haybad Dubed oo ah ganacsadaha soo aasaasay 5 warshadood ee hadda aynu soo sheegnay hadaba daawada hadeenu galno casharkeenan maanta inagoo ka sii amba qaadanayno casharkeenii hore waxaan soo sheegnay 4 qodob oo aad u muhiim ah oo nidaa waa runtii asbaabaha keena inuu fashilmo ganacsigu ayay keenan waxa kow ka ahaa nidaam xumo shirkad oo runtii nidaam xumaal runtii muxuu ahaayay in ku shaqeysa waxa keensanaysa inay fashilanto waxaan kala qodob kalabaad ka soo dhignay shirkad oo run ahaantii qorshe fiican aan sameynin oo qorshe xumo haday jirtana waxa keensanaysa shirkada inay fashilanto qodobka saddexaad waxaan ku soo sheegnay shaqaale xumo shaqaalaha shirkada oo runtii aan ahayn shaqaalihii loo baahnaa waxa keensanaysa in shirkadu ama ganacsigu inuu fashilmo qodobka afaraadna waxaan ku soo sheegnay xisaab xumo xisaabta oo xumaata inay keensanayso shirkadu inay fashilanto hadaba qodobka shanaad wuxuu noqonayaa ee keensanaya inay runtii uu fashilmo ganacsigu inuu fashilmo waxa weeyaan iyada oo runtii aan la sameynin waxa loo yaqaano feasibility study diraasad sax ah haddii aan ganacsiga aan lagu sameynin inta aan la furin waxay keensanaysaa ganacsigaas inuu fashilmo daawada diraasadan waxay tilmaamaysaa ama research-kan lagu sameynayo ganacsigan wax kale maaha waxa weeyaan inaad ogaato waar fikirkan aad soo jeedisay ee ganacsiga ahi ma shaqeynaya mise ma shaqeynayo maxaa ka hor iman kara khatarta waajahaysa maxay noqonaysaa muxuu u baahan yahay sidee u shaqeynaya si gaar ah waxay runtii daraasadu uga jawaabaysaa ganacsiga aad wataa ma yahay ganacsi horta dalka laga ogol yahay oo sharciyadii dalka runtii muxuu ahaayay aqbalay oo runtii muxuu waafaqsan horta ma yahay waxa kale uu ka jawaabaysaa daraasadu waxay ka jawaabaysaa su'aasha oranaysaa suuqii aad runtii ganacsigan ka iibi lahayd horta ma haysaa baahida suuqa ma garanaysaa oo waa maxay
dadku sicirka ay ku iibsanayaan ma garanaysaa oo waa maxay iyo isla marhaanta number intelleg ama wax intelleg ba laga iibsanaya marka suuqii inaad daraasiso ayay runtii daraasadana ay ku tilmaamaysaa waxa kala daawada muhiim ah daraasadan marka laga sheekeynayo in runtii aad runtii la daraasiyo oo la ogaado wuxuu u baahnaa wixii technical ah ee u baahnaa qalabku u baahnaa iyo dadkii runtii aqoontan u baahnaa lahaa intaba ma haysata waxa kala daraasada lagu lafagura oo qayb muhiim ah kama kamid ah budgetku u baahnaa ma haysata qarashkii runtii uu kugu kici lahaa ee meesha aad ku dhaqaashin lahayd imisa weeyaan sama haysata waxaalaha soo dhawaa waxa ka jawaabaysa daraasada ugu horeysa waxa kala ka jawaabaysa daraasadu dhaqaalaha dalka muxuu ku soo kordhinaya mashruucan aad wada waxa kala daraasadu ay runtii maxaa hay ay ka hadlaysa oo lafaguraysa mashruucan aad keenaysa ee ganacsi bulshada muxuu u taraya shaqo abuur ma sameynaya waxaalahaas oo dhan runtii daraasada lagu lafagura waxa kala runtii lagu lafagura daraasada mashruuca aad wada bay'ada iyo runtii deegaanka muxuu ku soo kordhinaya muxuu ka bedelaya waxaalahaas oo dhan waxa weeyaan waxyaalaha ugu muhiimsan ee marka la sameynayo ganacsi runtii muxuu ahaay la daraasayo in la ogaado hadaba dawad qodobka koowaad qodobkan wuxuu tilmaamayaa waa qodobkii shanaad wuxuu tilmaamayaa waa in daraasa la sameeyaa ganacsiga inta aan la furin iyadoo dhinac walba laga eegayo suuqa baahidiisa la eegayo adiga kartidaada iyo awoodada dhaqaalaha la eegayo waxa ka hor iman kara la eegayo dadka kula tartamaya ee suuqa ku jira awoodada la eegayo dawad qodobkaasi haddii aanad samaynin oo aad iska gasho ganacsiga iska gasho waxay imanaysaa fashilaad bay imanaysaa inaad runtii waxaad filan weydo iyo waxaanad ku talan gelin inay kugu soo baxaan baa imanaysaa dhaqaale aanad filan inuu kaaga baxda imanaysaa markaasuu fashilku imanaya marka daraasadaas oo aan la samaynin waa daraasada ka horeysa intaan ganacsiga la furine waa daraasa aad u muhiime waxay keensataa ganacsigii inuu fashilmay keensataa daawada qodobkeenan shanaad wuxuu tilmaamayaa inay muhiim tahay daraasad in la sameeyo intaan ganacsiga aan la gelin balanu eegno haddaba cabdirashiid heebe dubad oo ganacsada runtii aada u muhiimu arrinta waxa uu ka leeyahay dhibaatooyinka ama caqabadaha ugu badan waxaa ka mida daraasad xumo daraasad xumadaas oo shaygii oo aan la dhammaystirin mashruucii la keenayo daraasaduna waxay ka soo bilaabantaa in suuqii la ogaado suuqmarketkiisii ma lahaya waxaa ka mida baahida dalka u qabo inuu daruuri yahay inuu mataqaanaa dee faa'iidooyinka uu waddanka u leeyahay ama dadku sida ay mataqaanaa ula tacaamulayaan in daraasad fiican lagu sameeyo in dabadaha waxa ka yimaada ee shayga dabadda waxa ka yimaada daraasad lagu sameeyo quantity intee la-eg baa yimaada siduu u socdaa qiimaha iyo koska iyo brayceku joogaa intuu la-eg yahay ma la dhimi karaa haddii laba sameeyo mayaa laga qaalisanaanayaa wixii uu dabadaha kaga imanayay mise wuu ka jabnaanayaa waxyaalahaas oo ah daraasada ugu horeysa ka mid ah ayaa daruuri ah marka ugu horeysa in la dhammaystiro haddaan taa la dhammaystirin waxaa ka dhalanaya in mashruuci isagoo bilowba ah inuu fashilmo taasaa u noqonaysaa lafdhabar horta in daraasada la xoojiyo qiimeynta la xoojiyo dalka waxa soo gala la ogaado baahida dadku u qabaan la ogaado quantityga dalku u baahan yahay la ogaado briciska waxani ku yimaado la ogaado waxa hoos looga dhici kara la ogaado qualityga la ogaado yimaada ma laga kormari karaa ma kiibaa la keenayaa miyaa laga hooseynayaa waxalale waxaas oo dhan waxay u baahan yihiin in daraasadeeda la diyaariyo haddii aan taa la diyaarin mashruucaas waxaa la hubaa inuu fashilmayo dawaqodobkaasi waa kii shanaad qodobka lixaadi daawada waxa weeyaan ee keensanaya ganacsigu inuu fashilmo oo u dhaqaaqi waayo waxa weeyaan haddii aan si saxa aan loo qiimeynin waxa uu kugu kacaayo ganacsiga aad furaysaa ganacsiga aad furaysaa wuxuu kaaga baahay budgetin buu kaaga baahayay inaad budget garayso ood ogaato war muxu igu kacayaa waa qodob aada u muhiim ah inta badan waxaa dhaca ganacsi marka la furaayo waxaa jira saddex shay oo inta badan ay tahay dawladdu inay bixiso oo qofka ganacsada uu helo ayaa jira tusaale ahaan oo kale ganacsiga marka aad furayso waxaa inta badan caadi ah inaad runtii aad heli karto biyihii waa inaad heli kartaa oo leedhkii waa inaad heli kartaa oo waddadii lagu soo maray waa inaad heli kartaa
marka aniga ganacsigeena maxaa dhacay inta badan qofka haduu warshadii saraado runtii fur oo kale waxa dhacaya saddexdaas shay oo ahay dawladdu inay sameeyso isagay dusha ka saarantay inuu sameeyo isagay dusha ka saarantay inuu biyihii meeshiisa u raadiyo oo biyo u soo saaro waxay isagay dusha ka saarantay inuu leer keensado isagay dusha ka saarantay wada loo soo maro inuu sameeysto marka maxaa meesha ka soo baxaya marka aad sameynayso budgetka marka aad dejinayso miisaaniyadda qarashka ay kugu kacaayo ganacsiga ku kacaayo marka aad dejinayso waa inaad ku tala gashaa wax badan oo runtii ay ahayd inay cid kala qabato inay adiga dusha ka fuulayso oo waxaas oo dhan adiga ayaa qabanaya dabada intaa waxaa kugu dheer waxaa laga warshad marka aad furayso way kala duwan yihiin wadanada caalamka inaga wadankana marka warshad laga furayo waxaa laga yaabaa wax badan oo wadanada kale aan laga helin oo raw material ah oo runtii waxay ku kacaysaa ah in runtii inaanu jirin baa laga yaabaa marka wax laga yaabaa marka aad soo iibsanayso warshad marka aad soo iibsanayso waxaa laga yaabaa warshadii in laga soo iibiyo iyadoo la isleeyahay warshada qalabka yaryar ee hoose ee u baahan tahay waxa laga helaya dalka ayaa laga yaabaa soo iibsato marka halkan aad timaado ay waxaad arkaysaa wax badan inay ka maqan yihiin shirkadii aad ka soo iibisana ay ku leedahay de qarashka anaga noomaad xisaabin marka maxay maraya qarash fara badan oo dheeraad ah oo aad ku talagalin inuu kugu soo baxo marka maxaa lagaaga baahayaa wax lagaaga baahay marka aad wax furayso ganacsi marka aad furayso marka hore si fiican waa inaad uga baaraadantaa qarashka ka galaya iyo runtii wax Alla wuxuu kugu qaadanayaa qarash ah waa inaad marka hore si fiican u dejisaa waa inaad runtii eegtaa maxaa waxaana kugu kacayaan qarashka soo bixi kara muxuu noqon karaa muddada kooban ay kacayso maxay u baahan tahay markay dhaqaaqdo maxay u baahan tahay waa maxay qarashka joogtada waa maxay qarashka runtii hal mar loo baahan yahay si fiican waa inaad uga baaran dagtaa waxa qodobka ku raacaya inaad ogaato meel aad ka helayso dhaqaale aad ka helayso oo inta badan ganacsiga waxa keena inuu kaco waxa kamid ah oo qodob muhiim ah marka meeshi dhaqaajiso inuu qarashka kugu yaraado halu aad weydo meelaad qarash ka soo qaadato oo bunuug runtii muxuu ahay si fiican ku amaahiya oo si degdeg ah ku amaahinaya oo wax yar ka qaadaya inaad weydaa dhici karto caalamkana taas waa laga helayaa marka taasna waxay kugu qaadanaysaa wixii qarash u had gashay inaad dhexdaad ku bajarto maadaama qarashka aad weyday meel kale ka soo qaadato dawada qodobkeena lixaad waxa uu tilmaamayaa inay muhiim tahay inaad si fiican u xisaabayso u qiimeyso ganacsiga aad rabto inaad gasho in aad u muhiimtahay adiga kala aad fashilmayso hadaba aynu eegno cabdirashid heyba dubed arintaasi waxa uu ka leeyahay waxyaalaha dhibaatada ku keena ama fashilka ku keena waxaa ka mid ah daraasada koowaad qiimeynteeda in shaygan barjadka loogu talagelayo la diyaariyo laga eego inta jaanib ee waajib ay tahay in laga eego hadday tahay dhulkii dhismihii hadday shaygaasi mashruucaasi uu yahay masaanic ama warshado waa in horta dhulkii iyo dhismihii qiimeyntoodii la sameeya dhismuhu waa inuu noqdaa mid munaasib ku ah mashruuca marka waa in daraasad saxa lagu sameeyaa muxuu mashruucan dhisme u baahan yahay dhul intee leeg buu baahan yahay dhisme intee leeg buu baahan yahay labadaba oo lays weydiiyaa tobanka sane soo socda maxaa ku filaan karaa qiimeyntan waa in la sameeyaa marka dhulkii iyo dhismihii laga soo gudbo waa in mashiinarigii loo gudba mashiinariga caalamka loogu tegayo ee warshad marka laga hadlayo waxa warshad caalamku u yaqaanaya waxa inuu naqaano farqiba u dhexeeye waa in la darsaa oo la ogaadaa maxaa caalamku warshad u yaqaanaa maxaynu si inagu warshad u naqaanaa warshad waxaynu naqaanaa shay shaqaynaya oo dhammaystiran oo wixii halkaa inta laga soo bilaabo uu halkaa ka baxayo laakiin caalamku taa uma yaqaane mashiinariga waxay u yaqaanaan qaybo badan oo ka mida waxyaalaha warshaddu u baahan tahay in dalka gudihiisa laga helayo sidaa daraaddeed intaad warshad qabyo aad soo qaadan lahayd waa inaad la timaadaa inaad ogaato warshadda inta lagu sheegayo maxaa dalka looga baahan yahay maxaase dabad looga baahan yahay haddaan dalku lahayn sidaad isu soo raacsan lahayd waa inaad falgood qabata oona hadhow warshaddaadii aanay u dhimanin ashiyaa yar oo muhiim u ah warshadda oonay warshaddu ka maarmi karin dalkan aan laga helaynin taa lafteedu daraasaday ka mid tahay marka waa in budgetka lagu darsadaa warshad complete ah oo machinery dhammaystirana oo laydhkii leh oo biyihii leh oo systemkii oo wada xidhmi karaya oo iswada raaci karaya leh waa in daraasada lagu daraa oo markaa lasoo dhammaystiraa waxaa ka mid ah raw materialka waxaa laga yaabaa haddii laisu geeyo dhulka iyo dhismaha iyo machinariga inuu saddex laab ka qaalisan yahay raw materialku hadduu yahay wax dabad laga keenayo nuucu doonaba ha noqdo marka in lagu daro budgetka oo raw materialkii diyaar yahay wax ku filan sanad lix bilood waa in loo diyaariyaa waxaana ogaataan mashruuc $1 million u baahan haddii la geliyo 900 iyo konton kontonkaa kun buu u dhimanayaa mashruucaasi
marka waa in la ogaadaa dhameystirka mashruucan budgetkiisu intuu noqonaya cidda aqoonta iyo khibradda u leh la kaashada kadibna la dhameystira marka dhismaha samaynaysana cidda aqoonta u leh waa in la raadiyaa marka la sameynayo machinery-gana cidda aqoonta u leh waa in la keenaa marka la sameynayo qiimeynta guud iyo budgetkana cidda aqoon u leh waa in loo raadiyaa marka iskaashadaan dhaqaalaha iyo aqoontu bay suuragal tahay in mashruucaasi marka fashil ka badbaado marka qodobkaasina daawada muxuu tilmaamayaa waa qodob kaliya haddii wuxuu tilmaamayaa waa in si saxa aad u qiimeysaa qarashka uu kugu kacaayo runtii ganacsiga aad rabto inaad bilowdo waa inaad qodobka aad runtii uga baaraanagtaa daawada qodobka toddobaadii waxa weeyaan ee runtii isla keensan kara inuu fashilmo ganacsigu waxa weeyaan adigoo aan haysan technical staff shaqaalihii technicalka ahaa ee technicianska ahaa ee waxaan ka shaqayn lahaa ee farsamada aqoonta farsamo lahaa haddii aanad haysan ama aanad heli karin iyaduna waxay keensan kartaa ganacsigaana uu fashilmo waxaa dhici karta inaad tirado waxaan bilaabayaa coffee shop meel shaaha coffeega lagu cabo coffeega ayaan bilaabaya baad odhanaysaa meeshii baad furaysaa waxaad waayaysaa qofkii coffeega ku samayn lahaa marka taasi maxay keensanaysaa dee qofkii technicianka ahaa ee waxaan kuu samayn lahaa haddaad weydo maxaa imanayaa inuu ganacsigu kaa burburaba inaad fashilmataa imanaysa marka maxaa meesha ku jira waxa lagu leeyahay waa inta aanad bilowdin ganacsigaaga waa inaad ogaataa muxuu kaaga baahanaya shaqaale technician ah muxuu kaaga baahanaya farsamayaqaanadu maanta dalkana aad bay ugu yaryihiin bale maanta waxaan odhan karaa waa shaqooyinka aadka u bannaan bale waxaan odhan karaa waa shaqooyinka maanta loo baahan yahay ciddii aqoonta u lahayd in runtii la keeno maanta jaamacaadkeenu waxay buuxiyaan waa aqoonta sare laakiinse maanta maxaa maqan middle class professionalskii baa maqan dadkii dhexdhexe ee aqoonta lahayd technicianska ahaa dalka waa ay ka maqan yihiin dalku tuumaanta aadka ugu baahan waataa bale waxaan ognaa intaas oo warshadood saraaxatan inay u kaceen u fashilmeen markii la waayey qof intaasoo bool isku xidhi kara wax yaroo fududoo tegina runta technical ah qof samayn kara ayaa intaas warshadood ay u kaceen bale intaasoo ajaanibba dalka jooga oo wax kale aanu joogin waxyaalayaroo aada u kooban oo farsamo ah oo dadkanu ay samaysan karaan ayaa iyagu ay qabanayaan marka waxaa muhiima daawada qodkan uu tilmaamaya dadkii runtii aqoonta lahaa ee farsamo ahaan waxaan garanayay marka aad ganacsiga bilaabayso waa inaad raadsataa waa inaad ku talagashaa waa inaad haysataa haddii aad iska bilowdo warshad haddii aad wax iska furto ganacsi aad iska furto dadkii aqoonta le waxaan dhaqaaji la aanad haysanna waxaa dhici karta iyadana inaad ku fashilanto daawada waxaa runtii barnaamijkeenan maanta lafdhabar u ah runtii ganacsida cabdirashiid heyba dubed oo runtii isna aynu rabno khibraddiisa inuu ka faa'idaysano haddaba qodobkeenan toddobaad oo runtii tilmaamayay inay muhiim tahay shaqaale runtii aqoon leh inaad qaadato bale aynu eegno wuxuu cabdirashiid arrintaa uu ka leeyahay aqoonta waxa la yidhaahdo oo daruuri u ah businesska ama ganacsiga marka qofka waxaan samaynayaa waxaanu samaynayo waa inuu noqotaa wuxuu aqoon u leeyahay haddaanu aqoon u lahaynna waa inuu noqotaa wax uu la kaashanayo dadkii aqoonta u lahaa qiimo kasta ha ku tagto waa inuu diyaariyaa ciddii waxaan aqoonta u lahayd isaguna dhaqaalihii diyaariya aqoontiina gaar u diyaariya kadibna waa in hawshii lagu galaa aqoontaas isagoo wixii calaabayana kaga sugan oo fahmi karaya waxa khasaare kaga iman kara iyo waxa faa'iida uu ka heli karo labadiiba isagoo garanaya ama cid ha la kaashado ama isaguba ha lahaadee taasi waa daruuri waxaa kaloo daruuri labaada oo fashilka ku keena mashaariicda dadkii aqoonta lahaa ama technicianka ahaa ee mashruucu u baahnaa oo totaliba ka maqan dalka haddii loo baahdo mechanicalkii electrigii biyihii haddii wixii farsamo ku salaysna oo dhan oon dalkaba ka jirin taasina waa dhaawac weyn oo waxyaalaha fashilka ku keena ficlan ka mid a waxayna u baahan tahay cidda warshado iyo masaanic waaweyn samaynaysaa haddii aanay dalka oolin inay isku dayaan inay dabadaha ka keenaan cidda ay dabadaha ka keeneenna muddo yar gudaheed waa inay isku dayaan inay cid kale oo ay kaga maarmi karaan tababarka ay aqoontii kaga wareejiyaan haddaan labadaa laysla helin xataa ninka ajnabigiihi muddo yar buu ku wadayaa muddadaa yar wixii ka dambeeya wuu kaa tegayaa nin waliba reer buu ka yimi dal buu ka yimi homesig baa ku dhacaya waxaa ku dhacaya inuu waddankiisii u hiloobo waxaa ku dhacaya inuu reerihiisii iyo dadkiisii u baahdo marka kula joogi maayo marka mar walba intaad ka naxilahay tegiddiisa inaad isku daydo inaad cid ka wareejisa inaad u hesho aqoontuna waa daruuri mashruuc shaqaynaya aqoon iyo aqoon la-aan daraasad la-aan intaa aynu soo marnay la-aanteed mashruuc shaqaynaya ma jiro waana inta mashaariicda waddanka timi oo dhamme ay u dhimatay tan kalena ee u dambaysaa iminka taaganina waxa weeyaan
وإن قفكو أقوم وحنو ليه هدان الله هنا عدا قونت ولا هدوا إنه دونتا هد وإنه هلا تكنيشن كي وحنو قش قين لا ودبار متكستله وإن أنت إسوجية أنت هسا مشروع عسي كل غاغي كريه صورة قلك ها طبعا قدم كاسوا كيتو طبعا قدم كسيدا داد وحويا وحيلها كينا إنه فشل ما جنعسق وحا كمذا إنه خلاف صوك على دحكلو داد كي جنعسق وطلعها داود قضب قضب كان وقضب كأوجب بعدن إما أنت جناح سجنا فشلية ويان ذات كي وين مذوب يان وشراك هو ذا نقرا يان لكن سمحا إما نعيا وحمنا ذات كان تيم أهان إني إسلش هن قادي ويان وحمنا إني إسفهم ويان وحلقة يا بعد ذات كان شراك هذا نقضي قارنتي إني هن قار رزق كقاضي كرا أو ذات ربا إني وحنتي إنفستمنت هاي سمايان ولا أكتر ذي ربا إني هرو حسي قليان waxa karo laga yaab kuwa ku jira runtii shuraakada qaar inaana jecelayn riskiga wax la yiraahdo oo ay rabaan wax yaro fudud oo markasta in lacag la galiyo halka maxaa ka imanaya in shuraakadu is khilaafaan midna yiraahdo war horoheen u socono oo lacagteedu si gelin meel kale midna yiraahdo war inta ayana dhaafin waxa kale oo iman kara in isku khilaafaan xaqi maamulka maareynta in isku khilaafaan awoodihii in isku khilaafaan cidii maamul imeesha maamulaysa in isku khilaafaan waxaad kaloo runtii imanaya in isku khilaafaan shaqaalaysiintii iyo dadkii meesha ka shaqeynaya dawada waxaas oran maxaa asal u noqonaya maxaa runtii dawo u noqon kara qodobkeena koowaad baan ku soo sheegnay waxa dawo u noqonaya shuruucdi shuruucdi kala maamulayay dadkan shuraakada ah weynay jiraan shuruucdaasi hadii la sameeyo si fiican loo sameeyo runtii waxa noqon soo shuraakanimadaasi inay si shaqeyso dawada runtii maanta waxa martay noogu ahaa runtii ganacsada Cabdirashid Heybad Dubed oo la rabno khibradiisa iyo aqoontiisa inuu ka faa'iideysto maadaama muddo dheer arintan ku soo jiray shan warshadoodna uu ka ahaa aasaasay balanu eegna hadaba dawada qodobkeena sideedaad oo ahaa khilaafaadka iyagoo is khilaafa ganacsatadu iyo runtii arrimaha ka dhalan kara waxa uu ka yiri Cabdirashid waxyaalaha mashruucda ama shirkadaha burburiya waxa ka mid ah dhinaca shuruucda iyadoo oo aan waxba heshiis lagu ahayn ba company la sameynaya shuruuc u dejisan oo company-gaasi hadhow ku kala baxo dhib iyo dheefba oo meel yaalla ma jiro waana waxyaalaha ugu badan ee dhibaatada ku keenaya shirkadaha iyo company-yada shuruucda in la ilaaliyo oo la adkeeyo waa shay aad iyo aad u daruuri ah waxa number 2 ah maamulka maamulka haddaan la dhameystirin baahida mashruuca oo departmentiski oo dhan aan department walba la dhisin oo aan sidii loogu talagalay aanu department waliba u taagneyn waxa dhowta khilaaf fara badan baa imanaya waxa ka mid ah iyadoo la isku khilaafayo dhinaca maamulka cidba wax loo dhiibaya cidda loo dhiibay laba dhibaato midunbaa dhacaysa in dheef badani timaado oo khayr la arko oo kursigii la wada xiiseeyo la jeclaado oo la yiraahdo de ninku meesha miyuu ka baxay habarneeyo ninka kale ku qurux badan yahay dabeetana kii dambe ka dareba uu noqdo uga daro mashruuci oo dabeetana ama shaqaalihii fahmi waayeen ama sistemkii la isla fahmi waayo ama dabeecaddii la isla fahmi waayo ama aqoontii la isla keeni waayo ilaahay qof waxbuu hiba u siiya taa lafteedu waxay ka mid tahay dhibaatooyinka iyo dhaawacyada qayb bay ka tahay sharciga oo la ilaabo oo aan shirkadii oo waxba loo dhisin la sameeyaana iduna caqabad weyn oo qayb ka aweeya maamulkii oo aan la israacin oo aan departmentiskii la wada dhisin oo aanu inta qaybooda kambanigaasi u baahan yahay kambani qayb wal department waliba aanu sidiisa loo dhisinina oo nin wax waliba oo sheekhal kulli laga wada noqdo ninkii meesha lahaa ama ninka manager ku u dhiibay wax walba isu noqdaana dhaawac iyo damage far badan bay gaarsiinaysa dawo qodobkaasi wuxuu ahaa qodobka 8aad qodobka 9aad wax weeyaan ee keensanaya inay shirkadii ama ganacsigii la furay inuu runtii fashilmo waxaa ka mid ah tartanka runtii aad ka waadag ganacsi baad furaysa marka aad ganacsigii furto haddaanad hore uga sii baaraandegin hore daraase aanad u sameynin maxaa ka hor imanaya waa maxay runtii tartanka ka hor iman karaa haddii aanad hore u ogeyn waxaa laga yaabaa tartan adag inuu runtii ku soo waajaho tartankaas uu keeno inaad fashilanto waxaa laga yaabaa ganacsiga yaraa aad furtay dukaankii yaraa aad furtay runtii fikradii fiicnaday aad keentay markiiba saa u soo shaac baxdo markiiba dadku arkaan inaad runtii aad guul gaadhay in laga agfuro 10 kale laga yaabaa isla maraantaana maxaa marka dhacaya adigii runtii halkaad ku fashilanto meesha sixdaa laga yaabaa marka hadda qodobkaasi waa muhiim qodobkaasi waxa runtii qayb la xal ka qayb qaadanaya inagoo maanta ganacsiga aanu kala xadidnay
أو لقيا بنكي وحصود الشناي إنه نقدر نك يسجل لفتي السنة جملة لها علامة رنتي محاي قا محاي جملة لها كصود الشناي يسجل لفتي سباق وحية هيبة قف كتفارق ذو حكوا إبنائه مركا هدي رنتي عن جناسك لا كلاسارن أو لكسارن كلاسارن قفنا لا أنا أدو تفارق ذو مد إبنسا أدو جملة ذو مد إبنسا أدو وحوم صود الشناي أدو وحبات محاي إيب جينسا هدي وحي عن لكلاسارن oo ganacsatada ninka halkii qofba uu isku qabsado intaas oo sector kaliya ay u xirnaato maxaa imanaya de ganacsiga runtii abuur milaha dadkii shaqada heli laha dadkii wixii dhanba runtii ku soo ururaya gacma gaar ah ku soo ururaya qodobkaasna khatartiisu ayuu leeyahay shirkadaha qaar maanta aadka u fiican ayaa runtii waxa ay bilaabeen fikrada aad u wanaagsan oo ay ka mid tahay shirkadan maandeeq ee hadda soo saarta runtii digaaga had runtii muxuu ahaayay in kubcisa oo runtii maanta la leeyahay in ka badan konton kun oo runtii digaag ah ayaa maanta ay iyagu gacanta ku hayaan oo taa macnaheedu waxay tahayna inay tahay runtii shirkad guul fiican dhinaca ka gaadhay waxa runtii ay runtii aad ka u qiimaha badan ee runtii ay ku guuleysan waxa kamida inay kala saaraan inay iyagu noqdaan dadka wax qaybinaya inay sales-ka iyo marketing-ka cid kala siiyaan oo cid kala ku qaybta hay maamusho shirkad kala ay maamusho ayruun ahaantii ay ku guuleysteen iyaguna ay gaar u noqoto warshadu ay gaar u noqoto iyo wax soo saarku waana arrimaha maanta ay u baahanahay ganacsatadeenu inay kala saaraan inay soo dejintii iyo iibintii iyo suuqgeyntii iyo tafaariiqdii wax kasta inay gacanta ku hayaan inay kala saaraan oo cidba in maanta wax loo daayo si loo kala ceysho ayruun ahaantii loo baahaya in dawada haddaba qodobkeenan sagaalad waxa uu tilmaamayaa tartanka runtii suuqa ka jira iyo inuu keensan karo inaad fashilanto hadaba daawada aynu eegno ganacsada Cabdirashid Heybe Dubbe oo runtii gudagalay warshado fara badan dalka inuu ku soo kordhiyo kuna guuleystay bal waxa uu ka leeyahay arintaas competition-ka ama waxa la yiraahdo tartanka iyo kala xadin la'aanta hadii ninku marku mashruuc sameeyo warshad baad sameysay bilmisal warshada aad sameysay wadanku de cayid kama ahayn waxaan aad sameysay wuu jiray cid baa keeni jirtay cid baana ka shaqeyn jirtay haddaanad isku dayin inaad ciddii tafaahum la sameyso oo mashruucii markaad keento aanad isku dayin dalkuna inuu ka maarmo lacagtii hard currency-ga hayday dibadda uga baxaysay haddaanad uga fikirin inaad dalkii uu ka maarmo haddaanad ka fikirin shaqsigii waxaan ka baayay Australia-ni ka shaqeynayay isaguna inuu ka maarmo hantidii uu dibadda ula carareeyay iyo riskigii iyo khasaarihii isna inaad ka maarinsiiso dabeetana wixiiba aanay noqonin tan aanad ka dhigin wax la wada leeyahay oonad oran sales-ka iyo marketing-ka labada department-ba adigu isku qaado shaqadii adigu wad anigu qiimahaasan ku soo saarayaa wax adigana intaasan ku saaraya shaqadii adigu la wareeg waxa dabeedda ka keenaysa iska daa oo aan tafaahum ka la sameynin dagaal uun baa ka dhacaya labadii waa la isku baabaayaa isaguna wixiisii buu difaacanayaa isbeyntan yar unbuu garanayay suuqan yaree maleysiya uu haystay unbuu isaguba yaqaanaa shirkadii buu la kaashanayaa isagiiba ku dacaayada ku sameynaya kambanigii wax ka soo qaadiyay buu gaadhsiinayaa fariintii kambanigii dagaal buu kula soo gelayaa inta cadaawadda intaa leegaad abuuri lahayd waa inaad wax walba adigu yeelato ood warshadii yeelato ood gaadhigii yeelato ood sayliskii yeelato ood market wax walba inaad yeelato waxa ka khayr badan inaad isku daydo inaad colaada iska yareyso ood wixii qaybiso oo aad qayb ka mid ah dadkii waxaan ka shaqeynayay ku wareejiso adiguna aad production-kii wax soo saarkii yeelato liisan kuna kala duwanaado kana liisan gaar ah yeeshaad aad liisan gaar ah yeelato waa qodobka ugu muhiimsan ee la doonayo inaad adigu qofkaasi sameeyo mashruuca sameynaya dawladdana midba ayaa u taalo dawin kala xadeen la sameeya liisamadii waa inay kala xadiisnaadaan xuduud kala yeeshaan ninka wholesaler-ka ah ee isagu warshad diile ee wax soo saaraya dawladdana wixii isagu suuqa gelin waa in loo sameeyaa liisan ka hooseeya kaas oo isaguna intuu isaga ka qaato jumlad sii iibiya kaasina waa in cid liisan ka sii hooseeya saddex afar liisan oo kala hooseeya oo dawladduna ay waxay xaq u lahayd ka hesho wadankiina aan wareer gelin dagaalkii colaadana yareeya waa in laga dhiga daawada marka qodobkan wuxuu tilmaamayaa oo qodobkii sagaalaade haddii runtii aanad ku tilagelin tartanka lagula galayo ood ganacsiga abuurto waxaad dhici kartaa tartan adag haddii uu ku soo waajaho inay runtii arrintaasi fashil kugu keento inkastoo qodobada tartanka ku saabsan si gaar ah aynu uga hadlayno oo runtii qodobadan cashreena soo socda aynu gaar u taabantoono sideebaad uga hortegi kartaa tartanada runtii suuqa daawada qodobka tobanaad waxa weeyaan ee aadka u muhiimka waxa weeyaan qodobka tilmaamaya haddii aanad haysan qof shaqaale ah oo aqoonta u leh xisaabaadka isla mar ahaantana aamin ah waxaad dhici kartaa shirkadaadu inay fashilato
وحدد كرتها جرح سجاك ونكحه مركا قدم وح كلية قدم كي تبان هذا وحالها كان فشل كرمتي جرح سجاك وحكم ذا يدا أوقف ككوش قين الحسابات كاجو أنا أقانو لحين أديكو أنا هيسب بقف كأقان طول حساباتك والله جاي أدو إلى حساباتك سمينة يسوع أدو إلى قاب عصري أنا دو سمينين قاب كي أول كهاي رنتي جبوا بيسوع تيران كأهاؤن أتروح إلا حتى أتروح حساب تما يسوع أريد أسوي حكين سنة ساعة إن رنتي فشل كوكو إيماتو مرك حسابتك أحو معتنا محا إيمانا يا إن تكل جرو ذي محا فائدة محا خسرت مرك إن كين ستوقف أقون ولا أكونتين سيستم كا سيدا وحلو حسابيو وقذب أدو مهمة لكن إذا تود قذب كامد كلا راعي أو ما حي قف كاس آمن وأمين هذا نوقف كسو آمن هين وحدد كرتي لفت جيدو شركة هذا إنه فشل التو أو العك بدر كسو جري لحد أو هنت على معاش لحد وحلاقي ما ملك على إنه مرتو هذا يقول أنا دوين مرك إنه قف كان أقونت له هو مهم وحكروا مهمة قف ككوش قينا يا حك حساباتكو أمانه وإنه ليه لبدا ضاو ده هتاس ليها شو وحلاقي يا بقى إنه هنت هراء صعد هدي لبدا إسلوه ذو وحلاه بقى شركة هذا إنه هو صدع من كوي منايو ضوها قذب كينا طبنا ضوها وتل مامي يا مهمة أي لا ذا هاي إن رنتي قف أقون لا أكونتينك حساباتك إن كوش قيو إسلام رهات أنا قف كاسون قف آمنة وقذب أدو مهمة ذيك لكن سنكرا إن فشل أنتو هذا أجن هذا بعد عبد الرشيد هاي بدوبت أو جناح صدر رنتي أرمه المتكس وشقينا يا أها بل أرنتها يسقون وحاء وكلية وحاء يسقون أدو مهمة قاب حسابات كشركة قاب حسابات كشركة وحدون نقوم وياه واحد ترسبرنت أما واحد ديل تيران دمايس تيران أو ولي بعد دق عن تكو هاي سنة أنا نقول إن عدي وحن لهيد نك وحن له بحيث التصرف كذا يسق عليه لكن إنه فائدة يا إنه خسارة يا إنه فائدة دو ده واحد لو سيس عن كرته هاي يا إنه خسارة واحد لقب حكرية هاي واحد لو قيمة إن كره إذا نسق هنا ندم كعن تكو هاي سو ما أنت أقول تي حسابات كود إنك ويشرته أرضي فربضني يدث فربضني واحد برتيب أشرة إن لقى فائدة يستو ومشروع كستو الله سمعين أيوه وحقاده ضرورية إنه لبار من تسكي ساء وهل أيوه وأقون تيور لما يسترنا إن لهلو وإن لهلو قيبت حساباتك وإيادو مدح بنان ونك حوال عليك مدح بنان وسيستمك كمدح بنان وإيادو لو قلت تلقى ليون إني إسا صورة عيسو واربحين إيا حساب حد warbixinta oo ah halka lagu socdo iyo halka la taagan yahay iyo xisaab xirka oo ah exactly wax waliba halkay joogaan sidee kor loogu kici karaa sidee loo balaarin karaa sidee loo horumarin karaa waxa soo dhan is reportkeed inaynu soo raaciyo iyo xisaabteenu xiro hadii halka la joogo maxaa dhici kara isagu ka u diyaarin karaya marka in la isku dayo in xisaab xidhada waliba la isku dayo in laga dhigo maalin le بله صدح بلود له لح بلود له سند له أود بتنا واحد ترس مار دور لما يسترن بركان واحد كورهم أيوة أنا جا كا نقول كجاري معناه يوم ماها وعقبات كي سوام ريم وحي عندي بعض الصوام ريم ما شرح يا وحن أجه إن يجيه وحلا لي وحاسي وحيالي إن هرم مرو أما بيسنس كي يقول وانا أحسن جاره ووحيالي يجوا هريم عقبات يقول نقضي ويا وحنا صوام نجية هدي لقى فائدين وعيو دبعتو ينك لجاري ما يهلك لو صعدوا marka waa mashaakilaad kan anagu soo maray kambaniyadii ila mid kaana ay soo wada mareen waxana laga gudbi karaa waxyaalaha soo dhamaantood xalkoodi la raadiyo dib loogu noqdo dabad qodobkan ku soo koobina ah qodobkii 12aad waxa weeyaan waxyaalaha keena ugu muhiimsan in ganacsigu uu kaco ama uu fashilmo waxa kamid ah adigoo dega meel aan fiicnayn location ka aad ka furso ganacsigaagu hadaan u ahayn location ku haboon ganacsi waxa laga yaaba ganacsigaagu inaanu shaqeynin aya laga yaaba waxa kala sidoo kale la mid ah ganacsiga aad furayso marka aad ganacsiga furto hadii adeegii ay dadku u baahnaayeen aad keen weeydo service ka aad qabanayso qaabka dadka ugu adeegaysa haduu noqdo qaab aan fiicnayn idin waa fashilmaysa oo hadii u dheer aad furato oo dheer marka aad furato adeegaagu aan wanaagsanayn qaabka shaqaalahaagu ugu shaqeynayaan dadka macaamiisha aan u fiicnayn qaabka dadka u soo dhawaynaya aan wanaagsanayn maxaa imanaysa macaamiishu inay ka tagaan بل وقضب آدو خطر الله إراه با أذيق والف دفر بالير أذيق وناكسن أو سور دوين لي حد آنو قنح سقاقو آنو لهن وحد عكرتا إن آدل آدخون تيمحو هاي مركيبا لقاتاو سوات وحل إراقا إذا آدو مهيما جرتا أو إتلمان العلماء دا كنت خاصي اللي ميقا سوق كينتو وحا إراه دان حد دي قنح سقاقا قفكو إماتو
qofka hadda si fiican u la dhaqanto oo soo dhaweeyso oo hagaajiso oo wax fiican aad ka eebiso waxa ay raahdaan qofkaas ugu yaraan waxay raahdaan qofka saddex qof oo kale ayuu u sheegaya oo uu ku oramaya sida fiican ee aad u la dhaqantay ee soo dhaweeysay laakiin haddii qof uu ku imaado oo qofka aanad wanaajin oo aad xumayso oo isagoo runtii caadaysan uu ka tago waxay raahdaan in ka badan labaatan qof ayuu qofkaas u sheegaya wixii aad ku sameysay oo oranaya meeshaas iska ilaaliya maxaa arintaasi tilmaamaysaa waxaad tilmaamaysaa inaad soo dhaweyso runtii dadka macaamiisha ku ah oo si fiican aad ula shaqaysaa inay keensanayso inaad hore u socoto haddii lagaa waayana inay keensanayso inaad dib aad u dhacdo dawada waxaa qodobka isaguna raacaya waxaan aad runtii ganacsiga aad ka samaynayso waxaan aad rabto ummadda inaad u soo gudbiso ee runtii ganacsiga ah waa inuu yahay wax quality-gu si wanaagsan yahay product aad u wanaagsan waa inuu noqdaa hadduu noqdo product quality-gu si aad u liitana waxaa laga yaabaa isaguna inaad fashilanto oo dadku markay ogaadaan inuu product aad u liito way kaa tagayaan kadib waa fashilmasaa dawada qodobka waxaa ku raacaya idinoo qaada oo muhiima in aad runtii samayso marketing aad u wanaagsan marketingkaagii suuqgeyntaadu hadday hoosayso oona sidii la rabay aanay ahaynna maxaa imaanaya hoosu dhac baa kuga imaanaya bale aakhirka waxa dhici kartaa inaad kacdo suuqa markaa runtii lagaa waayo magacaaga laga maqli waayo waxa dhici kartaa inaad khadkaba aad ka baxdo oo fashilanto qodobkaasi daawada waxaa raacaya isna qodob aad u muhiim ah ganacsiga marka aad furto ee uu kuu socdo haddii aad wado cid ku support garaysa cid ku taageerta oo dhaqaale kugu taageerta maxaa imanaya inaad korusi socon kari weyda marka inaad hesho marka hore aad ku tala gasho meelaha aad dhaqaalaha ka helayso ee runtii ku taageerayana waa qodob aad u muhiima intaasay ku soo koobeena dadsigiina maanta aad baad u mahadsantihiin wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu waa tahay daawadayaal waxaan filayaa toddobaadkan iyo casharkii afartanaad ee barnaamijka macalinka t v-ga in aad wax badan kala baxdeen waa barnaamij aanu filayno in daawadayaasha inta daawata ama sida joogtada ula socotahay ay runtii ka baran doonto aqoon dheeraadoo la xidhiidha maamulka iyo maaraynta waa casharo kala duwan oo imika aanu qaybtii afartanaad idiisoo gudbinay waxaan jecla qaybtan daawadayaal in badan ka mid aad kala baxdeen nuxur la xidhiidha horumarinta dhinaca ganacsiga qaybtanna waxaan jecla toddobaadkan intaasi inaynu kusoo koobno ama aynu kusoo afmeerno qaybta koob iyo afartanaad ee barnaamijka macalinka t v-ga kahor intaan ku kulmano waa casharkii afartanaad ee barnaamijka macalinka t v-ga iyo guud ahaanba baada ka qayb qaata tahay dhinaca sawir qaadida barnaamijkeena habeenkan oo ku sugnaa injineer maxamed cabdilaahi maaday waa dhinaca farsamada isna uu ahaa cabdiraxmaan yare iyo dhammaanba inta kale ka qayb qaadata ugu horeeya professeerka barnaamijka mubaarak ibraahim mar